الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء وحن وحير كأولان دونا إن شاء الله تاريخ ذي واريسي أي الهايين حاسسك الرسول صلى الله عليه وسلم ومواقف أمهات المؤمنين الخالدة في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم كوبية تبنك دمرة أيين ومدبا لقن كيدي هل متكسو قادن دونا ونبي قوكوغا وقصوغي الدليل كالنقوطي وحي نوغتشيدنا أنا عدو ولبط صالة إلا ذهي إن حاول إذين كد يتان حاسسكي النبي الله إذا وافتشي ما أنت وين وارك هنا الدنيا ذاك الحديقة السماجستان حديقها فنانين تا حديقها الرواية ذا حديقها فيلم ذا حديقها واحد إذينا أما حاول إذا نوا حاسس كي النبي هو يوين كدت كمؤمنين تاها وأزواجه أمهاتهم بولهاي حاسس كالنبي قنا دت كإلهي الرمية الله يقان كابي هو يوينوي مرك يجا هب كي دين تنا برايا waxay nuga jeednaana nolosha inay ku saxno nolosha caamka ah iyo ta khaaska ah intaba inay ku saxno iyo xiriirkeenu Ilaahay la leenay kaynu umada la leenahay iyo ka aynu ehelka la leenay intaba marka waxaan islaayahay maadaama nolosha nabigu dumarka kala qayb qaatay kuna ogaa nololta ugu wanaagsan weeye si kala hadaynu eegno waxaynu ka faa'iideysanaynaa tusaalayaashaasi kaalin buuxiska ah inay sheegayaan door kasta inay gali karaan dadka dhadiga ee islaamka ah ee muuminiinta ah muuminaadka inay kaalin walba gali karaan ay wax ka qaban karaan dalka iyo diinta xasaska taariikhdoodu way badan tahay laakiin saan horow sheegay hal halun baynu ka soo qaadanayna waa 12 tusaale waxaan soo qaadan lahayn Ummu Salama waxaaski nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam oo ka qayb qaadanaysa jihaadka iyo siyaasadda siyaasadda saxan iyo jihaadka saxan labadaba ay ka qayb qaadanaysa maalintii Xudaybiyah waxay noognahay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam amar buu siyaas xabta u xir xoolaha qala wal xalaalobaya horowmay arag arintaas way isku soo taagtay way fulin kari waayay isagoo yara carooday wuxuu xagga xaaskiisa u kacayo waxay tiri rasuulallahu arintan de qowlun baad ku sheegtay bal ficilka raaci hadda tiri dadkii fuliya oo xoolaha gowraca oo xalaalooba de bararta adigu fuli wallahi wax fiican buu wax fiican buu weeyaan buu waa kii gowracay isagu markaa degdeg bay asxaabtuna u raaciyeen waa taladu markaa timid oo lagu kala badbaado rasuulkii asxaabtu ay ku kala badbaadeen oo loo aayo taariikhda gashay marka dumarku talada qaranka ayay wax ku leeyihiin ay soo jeedintooda leeyihiin talada qoyskay leeyihiin talada dacwadda iyo diinta ayay leeyihiin qoraal iyo qowlbana way ku sheegi karaan jihaadka sidoo kale ka qayb qaadanaysa sanadkaas oo 6 taariikhdu ay hadii ay raacday waxay raacday 7aad 8aad 9aad 10aad intaba dagaaladii dhacayay iyo xajkii way la socotay dagaalkii fadhxu khaybar ee sanadii 7aad fadhxu makka oo sanadii 8aad ahaa xisaaru taif qoladii taif markii la xoreynayay iyo xajatul walaac intaba nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam haddii cudur lagu kifaaxayay iyo haddii la cibaadaysanayay intaba way barbar taagantay nabiga waan iska wahsanayaa iska sii socomaya arrintaasi dumarku tusaale waxay ku yihiin kaalmo adag oo qaranku leeyahay qaranka islaamku inay ka qayb qaadan karaan waxaynu soo qaadanaynaa tusaalayaashu way badan yihiin tusaale kale oo la xidhiidha Cumar bin Khadaab ayaa maray nabiga iyo xaasasku isku dhaceen ayuu doonay inuu canaan la soo dhex galo Cumar way hor joogsatay waxay tiri Cumarow ma waxaa doonaysaa nabi maxamed iyo xaasaskiisa inaad dhex gasho hagelin bay tiri waxaana shaqadaada ahayn Cumar way joojisay waanu ka qaatay waayo nin iyo ooridiisu way isku warwareegaan way isla warwareegaan
kulba dhan bay ka yimaadaan protocol iyo nidaam toos ah. Malahay mar waa la isku xanaaqayaa, mar waa la isla farxayaa, mar waa la iska heshiinayaa, ha dhex gelin bay tiri ka joog sidii baan ay u dhacdo. Mar kale kolku nebigu xoreynayay sanadii 8-aad Maka, dadkii soo islaamay u yimi waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan iyo nin iyada ay walaal ahaayeen iyo nin kale. Hayay soo gelin buu rasuulku yiri sallallahu calayhi wasalam, ama uu ka gawsadeega inay u yimaadaan maadaama dhibaatooyin hore jireen. Aad bay u maslaxday nebiga, waa arrin irga ah. Waxay leedahay midi waxa weeye sodogaagii, midina waa in adeerkaa, midna ilma abtibaa tihiin. Aad bay uga maslaxday. Wuu dabcay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ergadaa uu aqbalay. Marka ummadda islaaxinteeda iyo isku soo dhaweynteeda kaalintaasay ka leeyihin, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay danaha guudba. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan lahay waxa weeye waa Ummu Xabiiba Ramla, waa xaaskii nebiga in Abi Sufyaan. Waxay iyaduna tusaale ku tahay fii baabi lwalaa'i walbaraa, gacaltooyada islaamka ee la doonayo halkay ka gaadhay. Aabbaheed Abi Sufyaan baa Madiine ugu tagayoo aqalkii inantaada tag buu yidhi, islaamna mu ahayn. Waxay tidhi ka joog ka joog, gogasha nebiga ha ku soo fadhiisani, gaal baa tahay. Waa aabbaheed gaal baa tahay, weli maad islaamine, bal horta u joog gogasha nebiga daahirka ha kaga fadhiisani. Mid kale waxay odhan lahay intay ku boodo oy dhunkato, waa aabbahay muddo ismaanaan arag. Laakiin waxaad arkaysaa dadku siduu ugu kala soocan yahay ayay u taaganta. Maanta ha kala garan waayina dadka gaalada ah ee hay-adaha samafalka sheegtee sunta baahinaya, iyo dadka subagan oo kale idin miisaya ee diinta idin siinaya kala garan waayina. Haddii lagu diro kii dacwadda iyo diinta kuu sheegayay, mid kale oo qofka ruuxa dumarka ah dee ehelkeedii ku dirayaan ay rumaystaan, waa nasiib darro. Idan markaa ayaa la xidhiidhinayaa, yaase laga beri noqonaya? Waa arrin caqiide ah. Tusaalay ku ahaayeen xaasaskii nebigu sida kaa aynu soo qaadanay. Dumarkaasi waxaa tusaalaha saddexaad uu noqonayaa xagga waraca iyo xalaal miirashada iyo xubnaha ilaalintooda, hadday tahay aragga, dheegaha, qowlka. Waa mowqif shariif oo aad u muhiima. Maanta dad badan baa dhegaha ka waashay oo indhaha ka waashay oo af cuncunaya oo wixii xaaraantaha xubnaha ka ilaalin la. Laakiin xaasaskii nebiga gacantiisa shariifka uu ku tababaray rasuulka sallallahu calayhi wasalam aad bay u ilaashan jireen xubnahooda. Markii xaadiisa tulifka ay dhacday, nimankii munaafiqiinta ay eedeeyeen ama ay yidhaahdeen xaaskii nebiga Caaisha way sinaysatay, dadku wax weydiiyey nebigu. Waxaa ka mid ahaa Caaisha tii lala uu la qabay ee dangaladeed ahayd. Dangalooyinna waa ogsoon tihiin xayraanka marar badan dhex mara, may odhanin maanta kubadda ku soo laad. Laakiin nebiga markay la hadlaysay waxay tidhi, axmii samcii wa basarii maa calimtu fiiha ilaa khayra. Anigu rasuul allah inantaa Caaishe ee dangaladayda wax khayra mooye wax jara kuma ogi, araggaygana waan ilaalinayaa, maqalkaygana waan ilaalinayaa, waxaan ku ogahay ma jiro. Miday ku jeclaatay ahayd oy ku saaxiibeen, runna ahaa. Waana ka ilaahay uu ku canaantay dadkii afka wax ka sheeg sheegay sidaasoo kale inay noqdaan buu ku canaananay. Xayu qaala allahu subxaana, walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Maxaa odhan weydeen? Waxaanu waa been abuurad weyn, maxaa uga beri noqon weydeen? Dadkii wax sheeg sheegay bay canaantaas ku dhacday. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay carabku waa ibtilo badan yahay, waa lagu cadaab mutaystaa. Isku dirka iyo muxuu yidhi iyo maxay heblaaya tidhibaa marar badan hooyooyinkeenna iyo hableheenna carabkooda ku soo noqnoqdaa qowlkiina ilaashada oo afkiina ilaashada oo xalaal miirashada ogaada, si aynu u badbaadna adduuniya aakhirada. Tusaalaha afraad waxa weeye miweynadii nebiga Khadiija bintu Khuwaylid, allaha ka raali noqdo, iyaduna waxay caan ku ahayd fii musaanadati zawjiha fii amri diini waddunya, ninkeeday barbar taagnayd arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhira labadaba. Waa ogsoontiina xadiidta waa ka akhrideen iyadoo nebiga loo waxyooday oo warwarayo oo ruux adag baa maantay helay oy dejinayso. ilaahay ku guuldarro kugu ridi maayo, kanaad samaysa wanaaganaad samaysa, walan yukhziika allahu abada. Waa midaynu runtii aad kaga dayan karaysaano
ruuxa dumarka ahi dhaqaalaha ay ku bixiso, xoog iyo xoolaha ay ku bixiso, waqtiga ay ku bixiso ninkeeda iyo caruurteeda, ee ay u shaqaynayso, ee ay u sabrayso, iyo agoonteeda, waxay runtii waa cibaado ilaahay bay ugu cibaadaysanaysa, waanay ku ammaanan tahay ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba way ku ammaanan tahay. Dumarku waxay tusaale ku ahaayeen fil iithaare wa tanaasul, tanaasulka qofku xaqiisa uu ku tanaasulo, ka tanaasulo iyo inuu walaalkiisa ama walaasheeda wixii uu qofkani xaq u lahaa uu qadimo u door u daayo ku qabso un may ahayn arrintu, iyo maxaan xaq u lahay keliya may ahayn. Waxaanay ogaayeen arrinta la xidhiidha xagga guurka inaanay hamada gudashadeeda qul ahayn wax ka weyni jiro oo ilaahay wax laga doonayo subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa xaasaskiisi mid ka mid oo la odhanayo Sawda bintu Zamca ayaa waxay leedahay, anigu habeenkaygii rasuul allow waxaan u daayay inantaa caaisha da'da yar, anigu qof weyn baan ahay oo haatan waayeela dawardibaaba isaga baahan tahay, anigu habeenkaygii waxaan u daayay bay leedahay caaisha, sidii aanu nebigu kaga gudoomay, sidii aan ajri iyo abaal ku heshay, cidina ma eedaynin, nacasda kumay noqonin. Marka isqabsi la isku qabsada ninka iyo arrimihiisa iyo xuquuqda zawjiga, tusaale waxay noogu tahay inaanay laga fiican yahay, laakiin isu tanaasulka iyo walaaltinimada iyo wax isuquurku waxay ku kordhiyaan mooyaane wax wanaago kugu dhaafaya ma jiro. Waxa lixaad oo tusaale inoo noqonaya inanta iyadana la odhan jiray waa ina Sayid Cumar Xabsa bintu Cumar Allaha ka raali noqdo, waxay iyaduna calanka ku sidatay oo caan ku ahayd fil cibaadati walcalaaqati tayibati maca rabbiha, cibaadada alla la caabudo iyo xidhiirka alla sida loo adkaynayo. Nebigu wuu furay dee ilaa bashar buu ahaaye, marba arrin dhacdo markaasuu xaaskiisa furay ina Sayid Cumar. Malaku Jibriil baaba ilaahay uu soo diro waxaa la yidhi raajixa fa innahaa sawaamatun qawaama, soo cisho xaaskaaga, way soon badan tahay, habeenkiina cibaadadeeda badan, waana xaasaskaaga ahlu jannaha. Ti erge ilaahay xaggiisa ka timiyaa waabinaya, markiibuu soo celiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa waxyaabaha lagugu ergeynaya odaygaaga aad ku helayso ama lagugu dulqaadanayo marka xidhiirka aad ilaahay la leedahay wanaagsan yahay, xidhiirka odaygii ehelkana waad wanaajin doontaa. Taasina waxa ay nagu dhiirigelinaysaa dumarow, cibaadadu dad badan waa ka wagash wagash ama faralkiibaaba surmaseegtale oo dhibaata ay kaga timideen faralkana inay ku xaragootaan, sunnahana ku dadaashaan, cibaadada noocyadeeda kala duwan. Marka mid waliba caan bay ku ahayd cibaadada, laakiin deetan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malagiisa ay u qireen baa si cajiiba. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha laba Zaynab, Zayaanibti Zaynab bintu Khuzayma iyo Zaynab bintu Jaxsh, mid walba umul masaakiin baa la odhan jiray. Macnaha arrintaasina tusaale waxay ku tahay biilka inaanan la kuududsanaynin, unaada kaydinaynine, aad dadka inaad wax ka siisa ay tahay, si ilaahay albaabada uu kuugu furo, oo inta aad heshay ilaahay uu kuugu badin karo wixii aad hesho, wax ka bixi. Marka masaakiinta hooyadood baa la odhan jiray Zaynaba bintu Jaxsh, waxaanay ahayd had iyo jeer intay soo shaqaysato gacanta farsamayaqaan bay ahaydo, ayaa wixii ay hesho waxbay ka bixin jirtay. Marka ha u aaminin oo cidda wax bixisaa inay rag uun tahay, nasiib wanaag hadda xaawalaydeennu, mashaariic badan bay geystaanay dhisaan oo awqaafa oo bulshada kaalintooda ka qayb qaataan inay wax bixiyaan oo dahabkooda bixiyaan. Taasina waxa weeyaan waxba idinku kordhaya. Waxaana ku dayanaysaan xaasaskii nebiga, waanu ku hambalyeynay markuu sii dhimanayay. Nebigu waxa uu yidhi asraacukum nabiy luquqan adwadukumna yadan, ta idinku soo horay aniga iigu soo horeynaysa markaan dhintay igu xigaysaa waa ta idinku gacan dheer buu. Kolkaasay gacmaha isku dherariyeen oo waxay moodeen hadalkan inuu xagga muuqaalka yahay. Caaisha waxay leedahay dumarkiiba gacmaha la isku wada dherariyey, laakiin tii ugu horeysay ee dhimatay waqtigii Cumar bin Khadaab mudaxa ahaa ee uu ku tukaday Sayid Cumar radiyallahu canhu waxay noqotay Zaynaba bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh. Markaasaanu ogaanay inay tahay ta noogu deeq badan ee noogu sadaqa badan inuu nebigu u jeeday, ta ugu gacan dheer wuxuu u jeeday ta ugu sadaqa badan. Marka waxaad arkaysaa inuu nebigu dhiirigelinayo calayhi salaatu wasalaam xagga waxbixinta oo ummadda u sheegaya waxa horeeya
inuu yahay waxa qiimaha badan ee lagu kala badinayo. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah inanta la oran jiray ama xaaskii nabiga waa ta sideedaad, Juwayriya bintul Xaarith. Reerkoodii waxaa la weeraray yowmul Muraysic, qaswatu bani Musdaliq, sanadii 7-aad. Aabaheed baa la dilay, iyaduna addoommaha ayay ka mid noqotay. Nin mujaahidiinta ka mid ah bay qaybtiisii noqotay, ayadoonu noqotay. Wuxuu dhawaan ku xoraynayaa xoolo la kaalay. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, markaa rasuulkii bay arrintii u soo bandhigtayo, markaasuu yidhi ka waran, haddaan waxaa lagugu xidhay xoolahana kaa bixiyo, wax ka khayr badanna dee aad ila wadoon ku soo bandhigo. Waa maxay bay tii rasuul allah waxa weeyaan buu inaan ku guursado, diyaar baan ahay bay tii. Iyadoo oo doonaysa arrinka arrin daba yaalo weyn inay ka faa'iidaysato, wahaadaa fii inqaadi qowmiha wa usratiha, waxaanay doonaysa inay wehelka nabiga ka faa'iidaysato, ehelkeediio addoomo ahaana uga faa'iidayso. Sidii baa markaa dadkii ay iyada xigtada ahaayeen ee asxaabtu ay qaybsadeen ee addoommaha ahaana, sidii baa markaa lagu wada xoreeyey oo waxa lay wardeema xididkii nabiga ayaa addoomaynoo noqon karaya. Marka caaisha waxay leedahay, waa oorida wa anfacu imra'atin calaa qowmiha, gabadha ama ruuxa dumar ahe ehelkeeda ugu anfac badnayd bay ahayd, kol haddii xiditinimadeedaasi ay sabab u noqotay ehelkeedii oo dhan in la wada xoreeyo. Qofka 9-aad tusaalaheeda aynu soo qaadan lahay waxa weeye waa xagga sabirka. Way tidhi iyo waa la yidhi iyo waa la lahaa iyo waxaasaa lagugu yidhi ruuxa dumarka ah ku sabri jirteen, mid kalena u booddo degi jirin, dagaal tegi jirinna, iyadana wax kaloo dhacdhici aan u ka iman jirin. waxa weeyaan iyaduna Safiya bintu Xuyay waxay ka soo jeeday qolo Yuhuudaha oo la qabsaday oo la xoreeyey, boqortooyadii bay ka soo jeeday. Nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam, markaasaa dangalooyinkii iyo xaasaskiiba qaarkood yala dacaayadeena waxaa lay waa inay yuhuudi weey, aa yuhuudi baa dhalay ayay odhan jireen. iyaduna markaa way ka xumaatay, laakiin sida laga yaabo dadka qaarkood inay hadda samayn lahaayeen, teeda caynka ay igu tiri kooxaan u kaxaysan oon la dagaalanno iyo adiguba waxaasaa tahay la tirsigaasi meesha ma oolin. kaanat tasbir bima hadihi lmaqaalati min aldaraa'iri wa qayriha, markaa hadalladaa dangalooyinkeeda qaar ka soo yeedhay iyo dadka kaleba way iskaga sabirtay. Nabigana way u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo doonaysa inuu talo ka siiyo. Talo aad u wanaagsan buu markaa rasuulku siiyeyo, waxa uu yidhi adigu innaki ibnatu nabiy wa ina camaki la nabiy wa anti taxta nabiy, maxaa lagugu faanayaa buu, wax lagugu faanaaba ma jiro, ina nebi baa tahay, nebina waa kuu adeer, nebina xaas baad u tahay, oo Haaruun baad ka soo jeedaa, nebi Muusena waa adeerkaa, nebi Maxamedna waxa weeyaan odaygaagii buu yaa kuu faanaya. Idan markaa waxaad arkaysaa iyaduna sabirkay tusaale idinku tahay, weligeedba waxa la sheegee waxa fiican inaan adigu la wadin, nin hadlayna nin aamusay baa bi'iyey, sharkuna halkaasuu ku yaraanayaayo gacanta sare aad ku yeelanaysaa. Waxaa 12-aad tusaalayaasha ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cabaas habaryartii oo xaaskii nabiga ahayd waa Maymuuna bintul Xaarith, iyaduna hablaha waxay tusaale ugu tahay iyo ooriyaha oday ay guursadaan doonaya xulashada ninka inaan la iska xambaaraninu, haddii la guursanayo inaan xoolo lagu guursanin ama baasaboor uu leeyahay lagu guursanin ama qoladeeb uu yahay lagu guursanine, diin iyo iimaan iyo akhlaaq lagu guursado. Qofkana ruuxa dumarka ah markay isku garato inay guur u badhigi karto, iyadoo dooranaysa ubadkeeda aabahood inuu noqdo, ilaa waa istaraatiijiyad weyn wax la doorto, daarta iyo doolarkaba waxa ka muhiimsan dadka. Marka arrintaasi iyaduna tusaale ugu tahay intay si toos ah nabiga cid ugu soo dirtay, walaasheed ugu soo dirtay, waxay tiri waxaan doonayaa rasuulka inaan guursado sallallahu calayhi wasalam, oon xaasaskiisa ku biiro. warkii sidiibu ku gaadhayo nabiguna isagoon weliba guur u soconin, cumratul qadaa sanadii 7-aad u socda ayaa uu aqbalay oo uu gudoontay oo saasi xaaskiisii ku noqotay.
waxaan ahayd xaaskii uu ku qatimay xaasaskiisa ugu dambaysay dumarka uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. cibaadadana caan bay ku ahayd. rasuulkuna sala allahu calayhi wasalaam waxyaabaha uu ku doortay weeye ta 12-aad ugu dambaysa waa inantii uu nebigu jeclaa, xaasaskiisa ugu da'da yarayd caaisha asidiiqa bintu sidiiq, runta badnayd ee runteeda ilaahay uga markhaati kacay, aabaheedna abubakar sidiiq la odhanayay, iyaduna waxay ka caan ku ahayd siday uga markhaati fureen asxaabta iyo taabiciintu. cilmiga iyo caqliga labadaasay caan ku ahayd, qof caqli badan bay ahayd. maqaaladaheedii waxaa ka mid ahaa waxay la hadlaysay dadka culimada iyo wucaadda iyo aqoon-yahanku siday dadka wax ugu jahaynaya u jeedinayaan ee ay u saxayaan. markaasaa waxay lahayd qof iyo qofka dadka wax u sheegayo, haddaad war u sheegto warkaana caqligoodu aanu gaari karaynin oo uu yahay wax ka culus, waxaad ku noqonaysaa mid fitneeyo dadka diinta ka fitneeya. waa maqaaladii cali ibn abi taalib uu lahaa oo kale. marka sidaa cali uu fikirayaba iyaduna u fikiraysa waxay leedahay, dadka marka wacdiyaysaan madaxdiinnu iyo culimadiinnu, dadku waxay fahmi karayaanna u sheega, luqaday fahmi karayaanna ugu sheega, si aan diintii looga boodin oo aan loo odhanin ma diintaa waxaan sheegtay haddaa diinba maaha, ilaahay muxuu sidan u yidhi oo aanay dadku ugu warin. caqliyad bay taas ayay ka turjumaysaa iyo cilmigeeda. cilmigeeda waxaa la yaabay inanka ay habaryarta u ahayd ee la odhanaya Curwat ibnu Zubayr taabiciga jaliilkaaba la yaabay, wuxuu maalin uu mikrofoon ku dhaway waraysi la yeeshay habaryar gartay sidaan carabu kala taqaano, aabahaaba carabta yaqaanay oo Abubakar Sidiiq, fasaaxadda iyo hadalkaagana isagaad ka raacday, cilmigana nebi maxamed baad dee u soo hoos joogtay ood xaaskiisi ahay ood u daayarayd, laakiin habaryar waxaan la yaabay buu cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimadana xageed ka baratay. waa u sheegtay waxay lahayd bariidda markuu nebigu xanuunsaday waxa uu iman jiray wufuud iyo ummada uu iman jiray, kolkaa waxay qolaba u sheegi jirtay dawooyin, haddii xanuunkaasi ku haya dawadaasaa la isticmaalaa, dawadaasaa la isticmaalaa, aniguna waan u qori jiray, waan u habayn jiray oo waan u farsamayn jiray. halkaasaan macluumaadkan dibba nabawi la yidhaahdo ee dibbi dhakhtarnimadii nebiga halkaasaan ka helay bay lahayd. marka cilmigii diinigaha iyo kii maadigaha labadaba way koobsatay. taasna waxay tusaale u tahay xaawalaydu inaanay ka daalin aqoon kororsiga, hadday tahay dowladahan oo kale, iyo haddii ay tahay madaariska wax laga baranayo, iyo hadday tahay qur-aanka la xafidayo, inaynu helo hooyooyin iyo hablo fatwada ka furta culimada oo kaalin buuxisa oo masaa'ilka diiniga ah u sharxi kara dumarka, oo loo celin karo la odhan karo sidan loo leeyahay Sheekh Eber weydii, in la odhan karo heblaayo weydii. taasaynu u baahannahay caayisha inay kaga dayanayaan, allaha ka raali noqdo. 12-kii dumaraha midba tusaale aynu kasoo qaadanay, tusaalayaasha marka aad dib ugu noqoto noloshiina ama nolosha dumarkeenna wax badan bay ka sixi karaan. waxaanay tani nagu dhiirigelinaysaa intoo soo qaadataan kutubta iyo buugaagta ka sheekeeya xaasaskii nebiga inaad taariikhdoodii xiisaysaan oo barataan. waa diin iyo cibaado, ilaahay baa wuxuu faray inay diinta maqal iyo muuqaalba dadka ku gaadhsiiyaan. wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ilaahay isagoo amar ku siiyey baa waxa uu yidhi diinta qur-aanka iyo xadiidka ku soo degayaa guryihiina dumarka kala gaadhsiiya. intaasoo dhan markay isku dareen ilaahay bay ammaan ka mutaysteeno. alla wuxuu yidhi yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa taqdacna bilqowli fayadmaca alladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa, dumarka lama midihidina waa ka sarraysaan buu ilaahay ee aadaabtii anshaxa wanaagsan ilaaliya si aan waxba idinku soo baydhin. marka iyadoo kolay ayga ahayd uun tilmaan arrimaha tusaalayaasha, haddii aynu qaadanno oo hooyooyinkeennu qaataan oo hableheennu qaataan oo oryaheennu qaataan, waxaynu ku sixi karnaa xidhiirkaynu la leenahay ilaahay sida cibaadada, waxaynu ku sixi karnaa xidhiirkaynu la leenahay ehelka iyo ubadka, waxaynu ku sixi karnaa xidhiirkaynu la leenahay ummadweynta aynu ka soo jeedo iyo doorka aynu qaadanayno. waa deriska ama casharkaasoo taariikhiya ayaan si kooban anigoo dadajiyey aniguna ugu darsan lahaa nadwadan khayrallaha siiya culimmadu ay idiin soo bandhigeen. idinkuna aad ba u mahadsantihiin sida abateedka iyo kalgacalka iyo xiisuhu ku jiro ee u soo qaabisheen ama u soo camirteen, wuxuuna ka turjumaysaa uun in dadku diintooda ay jecel yihiin. shalayna iyo xalaya waxaan joogay burcan joogay
marka kulamada dowladahan oo kala ahay sidoo bay dadku soo xaadireen iyadoo waliba dhalinyarada iyo dumarku ay u badnaayeen wahadii bushara sarra taasina waxay sheegaysaa bushaaro wanaagsan kol hadii dadka daayarta ah iyo hablaha iyo hooyooyinku sidan diinta ay u xaysaynayaan waa ay hanu gunbay ka tolantaaba lay guntuna waa dumarka marka dumarka Allah ay noo hagaaji haday hagaagaan wax badan baa horumaraya aad baa u mahadsantihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.